مسؤولين كترسن دولة فدرالك سوماليا أيا مالين كهر وحي قارين مقالة الله سعانو دي قبل كسول هل كاس او ويحان راده السنة كده هو يكود دقال لما يين إذا بدا سومالان يسيدو كلا دادك ديگان كا وحانا ويحي لغا سكد بيي مسؤولين تدولة دو بلابن إن بلشيد هل كاس يكونو اي قاران او إسلامار كان يكود دي رجليان إن دقال توسا يلقالان مامول كسومالي لان هذا بقاد كا اسكايب كا وحا سيتوسا وجيرا وزير عبد الله عبد حاجي وزير كي هوري دستور كا سومالي لان هورينا اوسو نقضي قدومي اوغو هوري كوميشن كا سومالي لان وزير دادي مغلايسو وحاد كسوغن تاي مغالا دهار جيسا سومالي لان بل سيداد واركتان ان مسؤولين كترسان دولة دا فضرال كا سومالي غاران مغالا دهلا سعانوت قبل كسول بسم الله الرحمن الرحيم وحانو واركاين عريض تاسي أدينا إيمان أيوة تقول ماشاء الله تاكل دعائي لصارم تقول هم باكل دعائي أو سيقلتن دعائي أو أن بارتي تن سومالية يمي سومالا مدينة هيرو كتيرين تقول عقل هم باكل دعائي بركاو عوية وحنو أركا إيدا إيمان إيسا سكولة ده تاجر إيد وحكتار كرتا أو هنا كيني كرتين عتمو هي إيد دم بطرق كسوة سوسي غريب إيسا إني يمادال dan Soomaaliland iyo mid Soomaaliyeed iyo mid gobolka geeska Afrika midna u dhana uma aha ayaanu arkaanu waayo waxaan maqlaayay waxa watay gudoomiye ku xigay koowaad ee aqalka sare ee odayaasha ama house-ka aqalka guurtida ee Soomaaliya marka waxay ka dhigeen meeshi hab khamiil Soomaalinu ma hal khamiil marka dagaalku inama guuleysan inna lagama guudareysan waxaan taray sawirka waxaan fanta magaca Soomaaliyeed sheegtaa Soomaalidu inteeda waxa maanta ma jirto haday yihiin dowladda ka saaray la xeeran waad aragtaa magaca Soomaaliyeed meel kasta oo joogo waa suuraysa aakiin waladii baan u dagaalamayna kuwa degdegsiisa dabar goynayna kuwa qabiil ku dagaalamaya kuwa dadku u fara saaraya dir iyo daaro isaaq iyo harti irir iyo taafu dhaxday jabardi waa Soomaali baabin baameysha ka socda marka ninka damir Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeedii waa inuu ka shaqeeyaa wixii wanaagsanaya laakiin waxaan arkaa nimankaasi inay u yimaadeen uun waxa uu yimaadeen kaga habboonay iyagoo wixii tan ku jirtay nabad halka ka dhinacay inay u yimaadaan aragtiyaan arkaa way tahay waa gartay wasiir Cabdullaahi Soomaaliland 33 sano ee u dambeeyay waxay ku soo caana maaleysay hannaan nabada iyo dimuqraadiyad balse hadda labadii sano u dambeeyay waxa muuqanaysay in qabaa'ilada iyo dawladdiiba iska hor imaanayaan arrinkaasi soo ma dhaawici karo hannaankii Soomaaliland ay ku raadinaysay madaxbanaanida waxa weeyaan Soomaaliland ma dhaawacay Soomaaliland ma dhaawacay waxaan isirka Soomaaliyeed ugu sheego intanteena wadaa ma jirto waxaa doogtahay maalintii iyadoo xamar dhibaato ka taagan tahay oo nimankii dalka qabsaday hoggaamin kari waayeen oo iyagii isku jeesteen oo dhan caalimaad iyo caydiis kale hoggaamin iyo labadii dhan iskaraacayeen ayaa muddo tamam markii ay waxaan xusuustaa maalintoodan ku jirtay London saddexdii bay ahayd ayaa waxay ku jirtaa xalka Soomaaliya waxaa xalku waxay ku jirtaa maxaa ku jira iyo way samagartaan imanka la yiraahdo cali maad iyo id iyagoo isab karta oo isuga maartay ay magaca reerka ayaa carabka ku dhigtay darmaano nagula jiray dooda ayaa idhi markhaati baan kaaga ahay ee gacanta nagu jirta maantana waxaa leedahay maxkamada islaamiga ah baa u kacay sheekh cali dheero aan ninkii ugu horreeyey waatay adugeyday markii maxkamada islaamiga ay qabteen meesha ida ma Ethiopia la soo geliyey dadawada wala baabiyey muddo dheer dagaal ku socday dawladduna markaa waxay degeeyay Cabdiraxmaan madaxweynaha ka ahaa meesha la yiraahdo Baysar waxa ii daali halka la isku leenayay dabeedna maarici maxkamaddu ay xasiliyey waxa ii faa loo qaaday la rumeyay dabeedna urkani baka dagaalamay arsalaad ma baxay ruusa saabuuday marka Soomaali waxay maanta taagan tahay qaar arsibaab oo dalban xulo diin baan dagaalanayna kuwa magaci dawladda ku dagaalamaya arsibaab baan dabar goynayna midna lama dabar goyn karo taa waxaan arkaa dhaylo iyo wadahadal
halkan leeyahay dabarku yar shabaab inay la furaan wada hadal waa dhalinyaradoodii waa dadkoodii waa dowladoodii ku xidhan waxba sharci weeyaan Soomaali ah kan galad ka labayo 3 iyo 7 sanood ay jirtay meesha qura Soomaali ku badbaadeen ee kii xamar ka soo baxay iyo kii meel kasta ka yimid Soomaali ha hoyga u ahayd wax ku baranayeen ay joogeen ka garacsanayeen noloshooda ay sabiga u ahayd balaayo baa dibadda ka timid dowlad soo dhaqay marka ya su'aalo aad jiraa balaayo ama la qabtay la daba la qabtay male marka waxa leeyahay filmada socota war sidii loo joojin lahaa ee Soomaali ma qoro ma Soomaali ma dhamay iyo baaba ku jirta dana waxa la qabtay dantu la ay jirta Soomaali ma roob taa oo qarax isnaay dahay soo waa do socota iyadoo waxa loo qabtay la dhisay sanadadii hore waxa ay ku dhaceen ayaa dayaal lagu soo qaaday marka ciyaalku markuu weeyo calankii Soomaalida soo qaadanaya iyo calan xabad ugu doonayo iyo midnimo xabad ugu doonaya midnimo ay imanayso mana soconayso Soomaalidu waxay isku raaci kartaa waxa weeye wada hadal iyo isfahan ay wax isku fahanto laakiin gobolka mid ah haddii Soomaalidu ay haddii waqooyi meelaha la baabiyo ama isku dira iyaga hal ma imanayso marka dowladda xasan sheekh maxamed madax ka yahay Soomaaliya maanta ka talisa magaciisa way waxa la wataa weeye waa inay ku talisaa wixii Soomaalidu dana dadka deegaanka jooga inay arrimahooda dhamaystaan oo hab nabad ay ku dhamaystaan taasaa ku talisay wixii kale laga joojiyo oo muusano uga qabiilka yar yaraa laga daayo taasay Soomaaliya danteeda iyo tan Soomaaliya ku jirta Soomaaliya waxay ku naaloonaysay 2003 iyo 2007 nabad iyo horumar iyo dimuqraadiyad marka tiiba imika la faafinaya lala dagaalamaya Soomaaliland haddii dhibaato soo gaadho baba baay soo dhawaysa xaq weyn loo istifaado tiida bay leedahay xoog bay leedahay awood bay leedahay laakiin waxay ka jirashay nabad in lagu dhameeyo wada hadal iyo walaalnimo ee xuduudii xoog la isku muuqo baariji dhaweyde barayadu dhacday sanaya laatakii bishii naga tagtay bishan bay ay naga dhamaatay imika August shanay laatinkeedii wuxuu dhacay guul baaratay ciidan SSC ay sameeyeen ma ahayna waxay ahayd duruufo ka dhacay kala xumo ka dhacday xagga Soomaaliya ee xididii ciidamadii warka taana waxa leeyahay nimanka abtiyaasha ee dugaanka ka tirta kumaya warmaydaan jabin isaar kamaydaan adkaan isaar wuxuu ku wanaagsan yahay xuntaan sheegaya in laba saaxiibiyo laba dowladdii Soomaaliya waxay ku qabtay isaaq la cadaadiyo ama dowladda ee dalka laga saaray Soomaaliya kana imekana Soomaali magaciyeena dib u qaraafanina halaga daayo Soomaaliya hal daayo Soomaaliya ha iskaaso waanti qof qofka xitaa uu kabaay isku gobol oo meel weyn dagtaba hal walaalo oo xabal qabsi taasay dadku ku imanaysa ee waqtiga aanu yimid siyaasana arka anigoo ay aan ahay wax isbad ay u mudayhiin laakiin waxaan u arkaa si ay ku socdaan inay tahay wadadii qardanay ee wadada hagaagsan aan u dhaxay wasiir waxaad ka dhawaajisay in Soomaaliland qayb laga qaadanayo in iyada iyo beelaha la iska horkeeno yey tahay cid aad ku tuumaysaan in iska horkeenayaan qabaa'ilada ku nool Soomaaliland yaad ku tuumaysaan in qabaa'ilada Soomaaliland ay iska horkeenayaan maadaama aad ka dhawaajisay in Soomaaliland ay jiraan dad iyagu raba in ay dagaalo iyo fowdo ka dhex abuuraan waxa weeyaan cid kastoo taageerta in hab qabiil lagu xisaabo maamul qabiil loo dhiso Soomaali meel kasta ka joogeen ninkii aragtida qabaa waa nin dhibaato abuuraya Soomaaliland iyo Soomaaliland ku waafaqaya anoo hebel iyo hebel ololay waxaan soo qaadan karaa matal Faarax Macalin oo kaasiyay kara Faarax Macalin waa nin wax garada waa nin Soomaaliya marka waxaa leeyahay culimada Soomaaliland ku nool Sheekh Dirri haday tahay Sheekh Mustafa haday tahay sheekha kale sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi wanaag waxaan ahay ku hadlaan laakiin culimada qaarkood ayaa fidma ku hadla waana la cadaynaya kuwaasina waxa wanaagsan hab qabiil inay ku hadal ee habka culimadu nabad iyo wanaaga looga bartay inay ku hadlaan tusaale waxaan soo qaadan karaa sheekh shibiili oo kale iyo culimo kale waaweyn oo arkayso inay hab qabiil u xaqmayaan marka sidaasad waxa sheekhay soo sheegay
الشيخ عبد الرشيد الشيخ علي الثوفي، الشيخ محمد الشيخ عمر جريش، الشيخ مصطفى اسماعيل هارون، تصعلك واسو كما حول لغدين ولماذا الصومالية وهي كلا الساعة الشركينية الشيخ شر وليه نغن سياسيين شونه دور بيكا قاعدين كرا لو حسن حسن شيخ محمود ما تحل بقى صارا ما يعى الصومالية دور دولة الأغروسية الساعة مضح ما تكاه ولكن الصومالية ورنا بقى حلقة سارية معها دولة الفدرال فوق ولاية بنسوك ولاية ما هي وبغلدي مركا وحين نسكان وكين هي الصومالي أما هم في أين شيخ هي محمود يصير هاني يدري الهامة وأين نسكان عليها أنا أشمض هاي هناك وندد على إنه تاهو كسر روح مخلص واقرتي انت لكن وين واجسة إن ملعوين حاسس الشيخ محمود قايب وكا قادان كرو سيدو سوكو سو دوي لها بيالها كنول قبلا دو قويي ما إسلا هذا هاي سومالي لان أو مصبح ملعوين وكي هاي إنو أقولانا يو إن حاسس الشيخ محمود وسكو كيري كرو دعايد هالكا سوكو سوكو isu keeni kara ma isu keeni kara waxa weeye ga soo ima kara laakiin faragelin xumaan keeni karaysa inuu ka daayo ka daayo galo maaha xagga wuxuu ku taalay kala talaa u keeni kara laakiin musabbi waa madaxweyne oo dadku doortay ee Soomaaliya ummada Soomaaliya baa doortay reer ma dooran codkeena waxa laga jacayl kara meesha cod la qaado doorashadina waa la bixiyay waxaanu diyaar u ahay xisbigii waa bari ugu horreeyay ninka xataas la yiraahdo roy oo nin xeer la saarooda wallahi waxa tii roo in madaxweynaha loo doorto isbaga la siiyo ma taa ay ka qayb galaan soo sharxaan waxa uu baan ma tiri qoraysoo ninka soo ka yimid madaxweynaha Soomaaliya ka dooray in kale la loo doorin marka kalsoonida waa inay jeeraan asi shan maamul taale dii jiri oo taas oo gola Soomaaliya ku dhigay yere wax ka wada qabto oo waan isii yeyay oo xinga dhameys oo talo istaano لكن يسوق سوفر جليل ومعمر هذا ماشي مطعم ده سيد الجوابي أبو مهسي هاي كاسي وحوها وزير كيوري عدالة دا سومالي لان عبد الله عبدي حاجي أو أنك ورئيسنا حالة دا قود ديگانا دا سومالي لان يسيد حد دايتاي أبو مهسن تاي وزير